احترامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احترام جملة هي لغة الصومالية لغة دواقة احترام، لغة عربية الاحترام، حالك لغة انجليش كان لغة دواقة respect. وهرين ومحي احترام. احترامku waa hab dhaqan wanaagsan ee dadka loola dhaqmo xushmad iyo qadarinna loo muujiyo. Marka aad qof qadarinayso ama noole ee aad siinayso xaqa uu kugu leeyahay una muujinayso xushmad iyo qadarin, waa dareen iyo dhaqan wanaagsan oo muujinaya qadarinta iyo fiicnaanta uu qofka kale leeyahay. diinteena wanaagsan ee islaamkana meel sare ayay geysay, maqaam sarena waa ay gaarsiisay ixtiraamka. waxaa waajib ah qofku inuu ixtiraamo dadka uu la nool yahay iyo dhammaan bulshada ku hareeraysan, waayo waa waajib ku saaran ama xaq uu kugu leeyahay qof waliba. kaliya waxay ku kala duwan yihiin mid waliba ixtiraamka uu kugu leeyahay inta uu la egyahay. waajib ay kugu tahay inaad ixtiraamto waalidiintaada, waajib ay kugu tahay inaad ixtiraamto macallinkaaga, waajib ay kugu tahay inaad ixtiraamto saaxiibkaaga, walaalahaaga iyo dhammaan asxaabtaada. sidoo kale bulshada oo dhan waxay ka mudan yihiin ixtiraam inaad ixtiraamto. qofka bani aadamka markaad la hadlayso ixtiraam u muuji, ha kuu kontaroolnaadaan hadallada qaar aad ku hadlayso. laga yaabee shakhsiga aad la hadlayso ama qofka walaalka ah inuu dhaawaco adigoo aad isleedahay waxba uma dhimayaan hadalladan. sidoo kale hadallada aad kula hadlayso iyo dhaqamada aad kula dhaqmayso ka fikir inay dhaawacayaan oo qalbigiisa waxyeelo gaarsiin karaan iyo in kale, sababtoo ah bani aadamka aad ay u jecel yihiin qofka ixtiraamka iyo qadarinta u muujiya, kulana dhaqmo dabciga iyo akhlaaqda wanaagsan. iyaguna way ixtiraamayaan waxayna u muujinayaan xushmad iyo qadarin. haddaba ixtiraam dadka oo dhan waxa ku ixtiraami doono kan caqliga leh in ka badan inta aad ixtiraamtay. ixtiraam oo keliya hadday ku ixtiraamaan, xitaa haddaysan ku ixtiraamin adiga weli ixtiraam. marnaha ka ogolaan dadka kale ficladooda inay bedelaan ama yareeyaan asluubtaada iyo akhlaaqdaada wanaagsan. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.